Goobtani waa gurigi laga dhawaaqay goonisutaaga Soomaaliland 1929kii 72 sano ku dhawaad Soomaaliland ay jirtay wuxuu ku sugnaa dayac baahsan iyo burbur xukuumadii kala duwanaa ee soo maray dalkana uma suura galin inay wax ka qabtaan goobtan taariikhiga marka laga reebo madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seyliic iyo barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan qabo oo bishii May 2016kii dhagax dhigay iyagoo sheegay in laga dhigayo meel taariikhiga oo loo soo dalxiistago laguna kaydin doono taariikhda dalka iyo dadkaba waxaanu masiib u helnay oo inoo farxad gelinayay inaanu maanta taagannahay inoo dhagax dhigayno waxaan ku inoo dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Soomaaliland oo aynu renovation baynu ku sameynay dib u habayn isbeyalaynu ku kordhin doonaa si carruurteena iyo jiilka dambe ay faa'iido laga dhawaaqay gudashada Soomaaliland oo runtii mudan in la xusuusto aan rajaynayna in sidaa uu yahay in lagu dayactir doono insha Allah oo noqon doono xusuus cid walba ay soo booqato jiilalka dambe ay soo booqdaan gurigan ayaa waxa deganaan jiray intaan la dhagax dhigin qoysas tan yara iyagoo sheegay inay ilaalin jireen intay ku jireen kare bara saafki waxa meesha waa la dhisaya haye dabeedii madaxweynayaashii waxa ay marayaan la dhisaya waa guriga martida waa ee ka bacdi dabeedna xagga soo noor hara haye waxa idin kale waxa idin keenay hay'ad gurigii dhisa sax ee balbalka banana iska dega waa qaba waxba lama qaba iska cinkada xaramadahaas guriga soo dhigay sare guriga ay wax ku tahay anigu ay markaa ilaalin jireen markaa horaba sax oo ciigada saaran oo leeyahay ilaalin jireen dadka oo ku cidin jiray ciigada loo xawalay la degay waxa aan ka maqal dadka iska waan baa markaa wasan hawl buu ahaa dadna uu baabay intii meesha laga markii laga guuray wax laga qabtay ma jirto haddaba qaar ka mid ah mujaahidiintii goob joog ahaa maalintii Soomaaliland goobtan lagaga dhawaaqay madax banaanideeda ayaa warbixin kooban siiyay Star TV dayac fara badan baa ka muuqda waa dayacan tahay waa dhul loo baahan yahay oo dhulkii waddanka waliba ugu qaalisan taariikhiga weeyey een waxa taalooyin loo dhisaa de hal nin sida Sayid Maxamed Cali oo Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan oo kale de taalooyin baa loo dhisi jiray imika lafteeda way inaga mudan yihiin in la dhiso taleex laga dhiso een waxa weeye gurigaas in la dayactiro oo hadii leeyahay lagu manaafacaado umadu ay ku manaafacaadsato ayaan u baahanahay waxaan leenahay guriga ha la dayactiro hala dhameystiro maalintaa waan joogay maalintii lagu dhawaaqay waxaan ahay askartii ilaalinaysay nabadgelyada ayaan ka mid ahaa Ibraahim Cabdichoof baan ahay meeshii aynu kala soo noqonay aynu taagnayn maalintii burbursanayd ee rasaastii aynu ku hirdamaynay ay baabiisay inay weli baabasanaato deemaha waa in hadii la yiraahdo la dhisaa la hagaajiyaa waa inaynu hadii la yiraahdo ka dhignaa ee ay taariikh noqoto halkan waxa ay goobtii aayaheeda lagaga tashanayay Jamhuuriyadda Soomaaliland lagagana tashaday laguna go'aansaday in lagala soo noqdo cid dibda mana aan waxba loogu darsanin koonfurta Soomaaliya laguna ahaado Jamhuuriyadda laani laga madax banaayay Jamhuuriyadda Soomaaliya sahay yeeshee bil haqiiqiyan marka aan maalintii mudnaanta ay lahayd iyo talada maalintii taalay aan xasuusto iyo maanta sida ay tahay waxaad moodaa inay magaranaysaa ee aad iyo aad u kala fog tahay waayo halkan waxa ka muuqda oo maqan waxa weeye meeshii Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka dhalatay weeye halkani rag badan oo maanta noolina way garanayaan runtii waxaan ku talin lahaa waxa weeye meel hadii guul lagu gaaro waxa weeye dee wala saaciidaayo waxa weeye qiimeynteeda iyo dee karaamadeeda ayaa waxa weeye dee waxa weeye laga dhigaa taariikh umadiyo dee markaa joogtan ay ku abaal gudaa ta dambe iman doontana xasuus looga dhigaayo waxaan leeyahay horta taasi way maqan tahay waqtigaana dad baa waxa weeye soo kasbaday in la soo celiyo waxa weeye dadkii maalintaa soo kasbaday in la soo celiyo mudnaantoodii iyo mudnaantii goobtan ay lahayd subaxa lagu tashanayay labadu way maqan yihiin way soo eegiyeen sida ayadu u eegtahay baa waxa weeye ku suuxa mudnaanta lahaa ee soo cishadeena ay waxa weeye iyaguna ay u eeg yihiin labaduba way dayacan yihiin in taariikhda dib loo soo nooleeyo in meeshan magac ay mudan tahay loo bixiyo oo magac loo bixiyo waxa weeye dee goob shalayaba ahayd ummadii dee maalinta joogtay waa ka marqaati maalintii waxa weeye meeshii laga dhawaaqayna halkan ay ahayd dee subaxiisa waa kaydii saakasa uu eegtayna waa taasi waxaan talin lahaa dee in laga damqado midabka leegtay Soomaaliland meeshii dhashay waa halkan ha wufud halkan ay fadhiday halka markaa waxa weeye warbixinta laga akhriyay halkan ay ahayd halka ciidamadu ay markaa salaanta laga qaadanayay iyagu ay ku faylsanaayeen halkan ay ahayd waxa weeye meeshu meesha sidaas bay ahayd maantana dee waxa weeye waa meesha dee sidaa weeg
سیکس تباه آهاتی حکومت تهد تلاد دلک هیسا. ایا شعب کس سومالی لان ای کفیلیان؟ این ایده یعتری دان تو گابتن تاریخیه. حکومت دع عصب مصبح عبدی وحنو کاصرینا. این وسیت دک دک گابتن تاریخیه الگان واقعی سومالی لان. و دك دقول دصو أو وحكة قبطو آدي آدمان هو أرنتا وقبرنا ونكسو قينا هو كوي هورنا وكسو قيناي كوي هورا كوي قوليسان مهد علي قودر ستار تيفي برعو